halkani waa deegaanka ciiriyaan ee gobolka sanaag wuxuuna deegaan ahaan ka tirsan yahay degmada ciir gaabo ee magaalada madaxda gobolka sanaag waa deegaan facweyn oo qadiimi ah haddana ma laha goobo waxbarasho oo diini ah iyo rugo caafimaad iyo waliba biyotona kuwaas oo lagama maarmaan u ah nolosha aadamaha waxaan ku tagay boqosho aan ku lafagurayo bal inaan wax ku ogaado xaaladaha deegaankaasi waxayna iga warbixiyaan dadka ku nool deegaankaasi baahiyaha kala duwan ee ku gudaaman deegaankooda ee u baahan in wax laga qabto iyagoo amurahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen tulaa wabarakaatu waxaan salaamayaa ummada Soomaaliland meel kasta ay ku nooshahay halkan waxaan ka dhiibayaa codsi wanaagsan oo ah codsigaas oo ah aan u gudbinayo dawladda Soomaaliland anaga oo ah haween ka tirsan magaalada Ciiriyaan oo ku nool degmada Ciiriyaan waxaan leenahay dawlad waxaa laale wax naga soo gaaray majiraan dawladda Soomaaliland waayo waxaan nahay haween hadii aan foolano malihin MSH dhaqtar ah malihin goob caafimaad malihin meel aanu ku umulo maayo marka aan umulo dhaqtarka qofka nalo qaado wuxuu ku sidhinta jidka oo nafta kaga sbixda uu dhig baxaa honag baa ku dhaca waxaan leenahay dawladda Soomaaliland waxaan leenahay mar walba codsi waxaan u dhiibanaynaa inay goob caafimaad noo sameeyso oo haweenka dumarka siba inaba aan caadi ahayn ayay ugu cadilan yihiin tuulada Ciiriyaan umulisan ma leh dhaqtar dumar oo laga umuliya ma leh maxay heetay wax walba maxay heetay waxa ka muhiima ubadka aan ku haysanaa bariskaan siisanaa uun waxa laale waxay noo barteen ma jiraan way noo cunaan way noo dareeraan goob ay wax noogu dhigtaan ma leh goob malcaamadeed ma leh goob dhaqtareed ma leh waxa weeye iskuulkii wuu naga dumay bambooyinkii mar fiicina la dhacayay ayaa ku dhacay meel aan wax ku dhiganay meelihin goob cidla abaan taaganahay madaxweyne Muuse Bihi waxaan leenahay madaxweyne haween dubar baanu nahay hana dhaliisan waxaan ku noolahay Ciiriyaan waxaad samaysaa inaad codsigayga ku yimaaday inaad si fiican oo degdega nooga soo jawaabto oo noogu dhisto goob caafimaad wax badan oo naga dhiman oo dhaliil aanu xagga dawladda u eegno ama waayeelada iyo mas'uulada ayaanu qabnaa waxyeelo waxa badan ayaanu qabno waxa kamid ah waxbarasho la'aan waxa kamid ah rug caafimaad la'aan ayada la'aan biyo la'aan waxa laala waxa duunyaala waxna loo ka qabtay iyo waxna la ka taray taana aan jirin ta horena aanu hore cagsaar hadday gobolka tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday dawladda tahay midnaba aanu marraba wax kalsooni la yiraaho oo nagu filan aanay nagooga iman maalin walba ay markay doorasho timaado waxbaanu idiin qabanaynaa baan nolo ku ballan qaada waa nala ka hantoobsadaan waxba nalooma qabto marka ay dad soo yeelato dawladdu waxaan leenahay haddeeraan wax walba cirka iyo samadaba intaan wax ka soo shubnaanu idiin wanaajinayna waxba nalo kuma qabto intaas kadib waxaan wax ka weydiiyey Chief Aqil Saalax Maxamed Muuse iyo wiil dhalinyaro ah oo ku sugnaa goobtaasi arrimaha nabadgelyada deegaanka Ciiriyaan maadaama ay shaqooyin kala dambeeyey ka dhaceen muddooyinkii lasoo dhaafay deegaankaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba iyo siday u xalliyeen waftiyadii kala duwanaa ee tagay deegaankaasi shaqadii ka dhacday kadib aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Saalax Maxamed Muuse meesha aanu ka hadlaynaa waxa weeye meel gobolka Sanaag kamida dhowr iyo toddobaatan kiilomitir ka xigta xagga koonfureed magaceedana waxaa la yiraahdaa Ciiriyaan waa meeshii iyada oo subax iska tukanaysa oo salaada aruuriyo ku jirta xulku ku habsaday dhibashada iyo dhaawacaba gaarsiiyey waxaa noo yimi bara saabkii taliyayaashii wasiiradii boqoradii suldaanadii culimadiinkii guurtidii mid waliba waxaa nala ku sameeya nagu dhacay dhibtaa naloo geystay way aragtay waa nala ka dareeray oo cid wax noo qabatay ummadda isugu timi ma jirto waxa kale oo jira lix iyo afartan nin waanu ka garanaynay raggii na laayay ee gacan ku dhiigla ahaa baanu soo qornay magacyadooda waxaanu u dhiibnay taliya qaybeedka booliska bara saabka wasiirada madaxweynaha oo aanu ugu dhiibnay ciilfu markii uu sadcaalka ah madaxweynuhu wuu noo ballan qaaday oo ciilfu waa noogu ballan qaaday waxaanu doonaynayna waxay ahayd gacan ku dhiiglayaasha lix iyo afartanka ay naloo soo qabtaa waxba nalooma soo qaban waxa aanu codsanaynaa in naloo soo qabto lix iyo afartanka haddii aanu nahay reer Ciiriyaan kaanu dawladda ka codsanayno oo madaxweynaha ka codsanayna waa ka sidaa ummadda kale waa loo soo qabtaa gacan ku dhiigla ama dil baa loogu xukaa ama diyuu ka qaataa annagu gacan ku dhiigla naloma soo qabano mahayno sidaa uu sheegay Chief Aqil Saalax Maxamed Muuse dhacdadii halka ka dhacday
wax laga qabtay ma jirto halkan way noogu yimaadeen madaxweynaha oo man ciiriyaan noogu iman laakiin maamulka Soomaaliland aan dhamaan haday culimo tahay haday cod kartahay iyo haday caaqil tahay halkay noogu yimaadeen way nala ballameen yoomki dhacdadu dhacday bay ahayd waxaan nagu la ballameen in 46kii nin ee aanu markaa garanayney nala soo qabto oo sharciga nala horkeeno sida darteed ballanqaadkii nala ballan qaaday wax ka dambeeya oo laga qabtay anagu ma ogin waana sugeynay maaha markii u horeysay ee dadka ku nool deegaanka ciiriyaan ay ka hadlaan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankooda taas oo ay dhagaha ka furaysteen maamulada heer degmo iyo heer gobolba iyo waliba xukuumadda maanta talada dalka gacanta ku haysa ee uu madaxweynaha ka yahay mudan biixi oo iyadu ballanqaado kala duwan ugu ballanqaaday dadka ku nool deegaankaasi inay wax kala qabanayso baahiyaadkooda taas oo ilaa iyo haatan aan hirgelin ama aan waxba laga qaban waa siday hadalka u dhigeen ahmed mursal askar star tv cerf way